السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او ونكسن دا وضيال ميل قصوة جوكتان با كسور دوادا برنامشكي عيارها وقد كلا سعوتان تلفزيون كجمهورية جيبوتي غارهانا شن كالاباد هدبا هديان ان مدى آن كلا مقنين او او نساميي حانون كاسي او نكلا رغادييي حانون كاسي كوفيد ديزنف انبا كوفيد ساقال اي طبان او ان مدى فغارها آن كمقنين غارهان واردنا عيارها awa ayan dib isugu soo noqonay anagoo ciyaarahi dhinaca aan dalkeena sugeyna hadii ee beedahdo in qodobka laga jaro waa dhinaca tababarke bishan fuud nagu soo haysa hadii ee beedahdo hadaba intaan ciyaaruhu bilaabin waxaan isku daynay in aan madasha ugu yeedno habeenkan ee caawa faarax daahir een bare oo isagu ka socda kooxda ilaalada jamhuuriga oo ku ciyaarta JR سياف هذا بره واحد كي هاي ومسؤولك كواحد عسى إلى هذا جمهورك وكواحد هوري الكير كواحد عيارته النجوى أقسم بره إنه يهاي مسؤولك دنا أكاديمية دنا يرى ده ده يرى إلى هذا جمهورك هذا إن مدة أيام كوكلا مقنين فجارها أن كوكلا مقنين بهذه نجوى برات مركز تجلس عنيس عيارها ذلك يكو عالم كلا مركلا أيام سكون نقني النجوى أقسم in ay dib u bilaaman gabi ahaanba ciyaaraha qaaradaasi reer yur oo iyagu halkaasi laga amba qaaday kadib markii uu ragaadiyay xanuunka COVID-19 balse habeenkani caawa bare oo aan rabno in aan wax ka weydiino qaabka ay wax isugu diyaariyeen iyo halka ciyaartooyada ilaalada jamhuurigu ay maanta ay gaarsiisan yihiin annagoo haddii ee beedahdo ku dadaalayna in gabi ahaanba tobanka kooxood ee horyaalka heerka koowaad ee ugu horeeya iyagu ciyaara in aan isdul taagno inta nooga dhiman intuuna horyaalka dalku u bilaabin tababaradooda hadday tahay iyo sida isku diyaariyeen iyo siyaabihii ay u noolaayeen waqtiyadii xanuunkani uu saameeyay caalamka oo isagu dalkeenu sidoo kale uu ka mid yahay balse aan ku soo dhaweeyo bare oon in muddo aba aad u kala maqneyn fagaaraha dhinacani falanqaynta ciyaaraha dalka bare waxaan ku leenahay habeen wanaagsan ayaan saaxiib ku leenahay بسم الله الرحمن الرحيم حبيبي نقول لك سيد محمد هو كما سنتيني تدوسو مرتقى دين برمامج كعيارها مركلة كل برا ترى بدور جير إن أجدنا على قيد قادة تي برامج كان عيارها أو مضشة كم عصب هذا كان عاوة عيار مركلة هذا أنا أما حق مسؤولية أما حق خبرات ديري أياد أولى هاي هذا يتحدى لين يرد أتوبر يس كوحدة سيل هذا جمهور جدا هذا يرد إيه هذا يتهاي كوحدي مذا حكا هيد horyaalka heerka koowaad iyadu ciyaareysay balse marxaladu iyadu marxalad macaan maraysay horyaalku oo retourkii la galay oo horyaalka la isku wada dhagan yahay imakahan ayuu xanuunkaasi safmarka ama caabuqaasi COVID-19 uu adduunka u dhan saameeyey jabuutina ka mid ayay tahay sidii ciyaaraha caalamka loo joojiyey ayaa dalkeennana sidoo kale loo joojiyey iyadoo laga fogaanayo xanuunkaas in uu yahay xanuun dilaaya lagana digtoonaadana balse dib ayaa qaarada reer yurub albaabada ugu furtay ciyaarihii inkastoo bila taageerayaal ay ku furtay laakiin annaguna waxaan ka midnahay horyaalada caalamka ayaan ka mid annahay bal ka waran waqtiyadii ugu horreysay ee jugtii ay dhacday iyo horyaalka joojitaankiisii iyo idiidiinadii adunuga ilaalada jamhuuriga qabteen intaanan u gudagelin howlaha kale kabsi muhiimsan bismillaahi raxmaani raxiim allahuma salli wasalli wabarak caleyh ilaahay baa mahadle siday de ciyaaraha adduunka u joogsadeen unbuu ciyaaraha shampanaaga reer jabuutina u joogsaday annaku markuu soo baxay dhegeleyda madaxtooyo lagu joojinayo dhaqdhaqaaqa idilkiiba waddanka taliyaha sare ee ciidamada ilaalada jamhuuriga shir buu noo qabtay uu ku odhanayo inukuna waa inaad jeeradu xaafaduhuga fadhiyaan oo kofinimogo nin kastaba aqalkiisa u fadhiyo oo kooshashkuna u diraan tobabarkii loo yaqaanay tobabarkii kelida xaafadaha loogu diro ilaa inta dee arrin dhin u dhacayso oksaban annaku isku dabaqnay kadibna waxaa soo baxay ciyaar joojistii federationga ay iyaduna ay isku dabaqayso dhegleydii madaxtooyada haddii aan intaa ka imano bare saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay ayaa la odhan karayaa kooxdii ilaalada jamhuuriga oo iyadu sanadkan aad ugu rajo weyneyd horyaalka in ay hanato walow ay kooxdii aasaas telecom oo iyadu rug cadaadi lafteeda horyaalka ku ah aada aada isku haysaan saameyn intee leeg buu ciyaartooyadii uu ku yeeshay wallahi saameynta markaad guud ahaan laga eego saddex qaybood baa loo dhigi karaa waa qeyb fiisig ahaan ciyaartooyiga
muxuu saameyn ku yeeshay waa qayb dhaqaalo kleebkii ahaan de kleebkan sponsoru leeyo shirkadu ku xidhnaa dhaqaale ahaan dibti gaadhay iyo waa qaybtii sportifku niyaddii ku soo noqonayaan oo ay ku bilaabi doonaan marka labo imika ahaan de kaba hadli karno shampiyonaaga marka la bilaabo bisha sodonkeyga ayay ku joogtaa dhegeleydu inaan ciyaaraha dib loo furo imikanadan dib u cilmeyno waxay ka dhigan tahay markay bisha sodonkeyga gaadho markay jooradu soo noqdaan ayaa la miisaami karaa fiisig ahaan halkay taagan yihiin mental ahaan maskax ahaan halkay meel dhib kale oo covidka naga soo gaadhay anaga kama jirto xagga dhaqaalahana dee waa lagu jiraa inaad la daraaso daraasadii baan ku jirnaa waxaa nagu maqalaa in dhegeleydu iyadu dhegeleydu waxa ay tibaaxaysaa in bisha kowdeeda haddii ay beeraado waa juye inay ciyaaruhu mubaax yihiin ama la ciyaari karo oo dee horyaalkii iyo dib loo ciyaari karo laakiin waxaa nagu maqalaa in kooxuhu ayagu dalbadeen maadaama ayna wax tababara intooda badan ay tababar ay ku kulmaan ama 10 ciyaartooy ama 5 ciyaartooyba ay ku kulmaan oo ay meel ku wada qaataan ayna helin ay fursad u helin in ay bishaas tababar inay gala bixiyaan ay doonayaan balse ciyaaruhu inay bilaabaan la doonayo bisha uud ay bilaabaan aragti kabara ahaan ama kabarasida ahaan kooxdaasi ilaalada jamhuuriga sidee baad u aragtaa uud waan wada ognahay oo kulaylkii iyo waqtigii iyo horyaalkii oo socda waayo horyaalku saddexdu bilaabmi jiray sidii caadada noo ahayd oo de saddexda galabnimo ilaa iyo 9 galabnimo laisla gaari jiray imika ahaan waa kulaylkii waan garanaynaa tolow inkasta ay taasi khusayso xiriirka kubadda cagta ee jabuuti inaan su-aalaha noocaa oo kale weydin inagu ka koox ahaan sidee baad u aragtaa waqtigaas waxa weeyaan aragtida waxaa ka horeeya inaan la dirso cilmi ahaan bishaas waa bishii sideedaad waa bishii badan xagaabax lagu qornaa inkastay shampiyonaaga waxaa noo hadhay shan maash iyo annaka jeer ahaan noo hadhay iyo maash kubkii ayaa hadhay shan maash waa bil dhexdeed bayysocon kartaa dhibtu waxaan aniga ahaan ila tahay waxay ka tagnaa doontaa cimilada iyo ontermogi sidee layskugu waafaqi anagoo haysan teeraano badan ay 10 ku baahaan oo aduu ninkasta teeraankiisa iska haysada waa ka dhib yarayd hameen baa la ciyaarayaa hameen ma la wala heli karaa inay tobabar ay wala helaan 10-kaasi shampiyonaaga imika la ciyaaraya xageega waxaa ka mid a turkiga waa la arkaya 20 minit waa la joojinayaa si biyo loo cabo ma sidaa baa loo dabaqi doonaa walahi su-aashaas waxay u taalaa federationga iyowaa inay si cilmiyaysan u daraasaan oy inkastoon ognahay comitega scientifiga ee medicalka kaftu au iskagu kula taliyey go-aan ma gaadhay uu la taliyaa inay shampiyonaaga halka sida faransiiska lagu joojiyo dee federationkana go-aankayga iska leedaho wax qasaba ma jiro marka waxaan ka sugaynaa dee daraasaad baan ka sugaynaa federationka jabuuti inay noo soo bandhigto kolley taasi waa mid khusaysa xiriirka kubadda cagta ee jabuuti inkasta oon ka aragtay ahaan ama ka mas-uul ahaan aan su-aashaasi ku weydiinay anagoo wada ogsoon in bishaasi ay tahay bilaha jabuuti la odhan karayo waa bilaha ugu kulul ama ugu huurka badanaba la odhan karayo xag dhaqaale haddii aan ka hadalno xanuunkan covid-19 ama covid-19 waxa uu aad u saameeyey shayaal badan oo dhaqaaluhu ka mid yahay sidii aad ka soo dhawaajisayba dhinaca dhaqaalaha kooxaha ama ay kooxo badanba ula liitaan kooxo badan oo mishaar ciyaartoyaal siinayay ku siinayay kubadda ay ciyaarayaan oo dee iyaguna faamiyadooda ay ku taakuleynayeen iniga ka ilaala ahaan kolley saameyntiisii waad ka soo hadashay iyo halkuu jawaarada gaarsiiye iyo xaggii inkastoo intaba badan ay arrintaasi ciidan yihiin laakiin kubadda ay dee iyagu ku loolamaan fifa waxaan ogsoonnahay in ay ugu tala gashay qarash gaara in ay ku taakulayso ciyaaraha caalamka ama horyaalada caalamka ama xidhiidhada caalamka ka jiraba in ay ku taakulayso ay ugu tala gashay aragti ahaan taas sidee baad u aragtaa adigu kabara ahaan san hadelba bismillahi raxmaan raxiim san hadelba hadalka kaga soo dhawaajay fifadu sida
oo uu la saameeyay caabuqan 19 covid 19 adduunka ayuu ciyaarihii dhaqaalahiigina dib u geystay dhaqaalihii dabiicigii buu dib u geystay ee horumarkii buu dib u geystay oo maanta halkii la hiigsaday dib baa loo dareesayaa si dib hoos loogu dhigo marka ciyaartuna waxa kamid ahayd in dhaqaal ahaan ku dhibaateeyay marka ay dibtu halkay taagan tahay in fifadu way ka duwan tahay marka la eego ciyaaraha kale waxay iyagu haystaan wax la yiraahdo oo ay ku amaanan tahay gabadhana Soomaare markay timiday wax la yiraahdo reserve fifaya oo 2 milyar oo euro ya marka wuxuu ku dhawaaqay hoggaamiyaha sare ee fifada Infantino inuu markay dibtaas ay timiday darsi doono dibtii dhacday federation kaste oo kubiya 2012 ku mid ka soo gooni u soo darsayo iskaguna wuxuu magacaabay gudi u gaara oo soo darsaya dibta gaadhay oo gaarsiiyay abuqaasi covid 19 marka wuxuu ku dhawaaqay inuu horta marka u horeysa si degdeg ah oo muddo 15 cisha inay gaaris u maleeynaa inuu u shubaayo lacagtii forward la yiraahdo ee shanta federation FIFA u shubaysay federationyasha oo barigi hore bilowba lagu shubi jiray sanadan bila sababba yaa lagu shubay oo taas waa 500 oo kuno dollar lacagtiina waxay noqonaysaa marka la eego 98 milyan wax saasa iyo intii uga hadhay 19kii inuu markeeda u soo wala shubayo oo ay federationyasha adduunku ay inkastoo ku qasabsaneen ay caawin karaan inta la daraasayo dibta kooxaha caawin karaan marka waxaa kamid ah federationyalba iyagu yiri nimba meel buu ka galay deed wuxuu yiri anaku lacagta la shaqeeyeen la loo soo shubay haddii shampiyonagii la joojiyey dib inay loogu qaybsho federation ba go'aanka iyagu gaari inaa kooxihii horeyay ciyaarayay tobak inta badan waa dhibta waxa soo gaadhaa waa kuwa sponsor hela oo sponsor inta helana waxa ugu badan tahay waa 10ka shampiyonaga jibuutihan waa 10ka ugu horeeya adduunka kale afrikada kale ilaa DGM division ga ayaa sponsor leh tourism ka sponsor leh talabada kale baan bay isku xidhan yihiin marka giinaa kale yadu redistribution ka hadasho yadu waxa tiri u qaybiya anaka ahaana federationgu wali daraasadkii baa lagu jiraa waxaan isla gelinay inaan waxayno gudi anna 10kii kooxood oo iska soo xulay 3 qof iyo federationguna waxa iska soo xushay 3 qof daraasadkii baan imika ahaan ku jirnaa Rabadaankii markuu dhameeyay gacan fidis ba jirtay si loola qaybtamo kooxaha dhibta oo lacag 1,500,000 baa loo shubay kaleeb kasto oo Premier Division ayaa inta anakana iyo kuwa kaleba la lamida sababtoo ah inta xisaabta iyo dhibta la qiimeeyay ina la isku sii dabaro 1,500,000 waxba ma taraayo marka 5 jeero ajanib haysay ayuu adaysid kira laga sugeeyo laga sugeeyo kooran laga sugeeyo biyo laga sugeeyo aduu dib wuxuu lahayd dhan se waa la isku dabaray imika de waxa la sugeeyaa inay daraasad soo saaraan cilmiyeysan oo dibtu aad buu gaadhay kalebada Djibouti in bay ka go'day inay ka go'ay in bunis ka go'ay in ba 2-3 bilood la siin anaku ku aban ka midnahay haddana anaku taageero waxaan ka haysanaa ilaalada jamhuuriga kulli inagu jowrada qaar ku kalebada qaar ku ima ka hadaan soo eegno barow kooxihii EAD oo kale iyo ku ciyaarayay haday tahay dhalinyaro xaafada balbala ka jirto oo markii horeba sponsor laan la leecayay oo waliba qaar ku ciyaartay ajnabi ay joogeen oo haddana ay masiibadani ay ugu dulbeertay kulli dibteeda ayay leedahay ayaa la oran karaya waa mid haboon in si uu horyaalkii u sii adkaado oo shampiyonaagu shampiyonaa jiro uu noqdo in xoogaa dhaqaale ah kooxihii loo helo si la isku dheeli tirnaado kulli waan ogsoonahay in labada kooxood ee iyagu horyaalka labada ka yimaada inta u badan
haday ugu baantay sanad ay joogan halkay ay ku noqdeen kadibna waa la hal dhabaleystaa ciyaartooyadooda taas ayaa dhacday anagoo tii ogeyn ay haddana tani ugu sii beertay kulli dibteeda ayay leedahay balse xoogaa baro haday aan eegno in ciyaarihii aad soo ciyaarteen ciyaarihii ugu adkaa ama ugu quruxda badnaa ayaa la odhan karayaa sidii ciyaarihii aad carta solar toddoba aad la ciyaarteen oo kale xoogaa haddii aan imakaan yaro jaleecno ciyaartii ii aadeey oo kale yacni maskax ahaan maskaxdaada kulley kulley waxbaa ka dhexi kuuxaya ciyaarihii kugu nigu adadkaa ka brasida ahaan tababare ayaa jira tababare ku-xigeen ayaa jira raggaas ayay khuseysaa laakiin adigu ka barra ahaan ciyaaraha kugu yar adadkaa hadafna waad leedihiin waxbaad higsanaysaan bal ka waran waxa aad higsanaysaan iyo aragtidaada wallaahi yoolka uu koroneelku shampiyonaaga noo jeexay waxa weeyaan sanadan ahaan noo jeexay waxa weeyaan waa inaan ku guuleysano shampiyonaaga inaan ku guuleysano kuubka haddii uu boqoro fahad uu soo baxo siber liigina inaan hadduu ilaahay idhaaho ciyaarno hadafku guul baan ku talagalnay tii ilaahayna waa taallaa meetabaabulshada noogu weyni markaad aan dib loogu noqdo shampiyonaaga waxaa la fiirin karaa inaan shampiyonaaga ku hogaaminaynay sagaal buwan annaka inoo dhexayso cali sabiix oo nagu daba tumaysay dhibta waxaa dhacday shukuguniyaagii baa dhacday kleeb kastaba si bay u saamaysay waxyaa lagu talagalay maha wasada covidka sagaaltoanka annagu waxaan ku dadaalaynay inaan ka dhaadhicin kaaliddan ku jirnay sagaalkii buwan waan kasoo dhaadhacnay mee hogaamiyihii shampiyonaaga waan hayna inaan saa u hogaamina ilamaku adkaysano marka ilamaa uu dhammaanaya shampiyonaaga waa hadafkayga tii ilaahayna way taallaan koobkii koob de jabuuti loo yaqaanay isaga laftiisu waxaan filaya inaad u taagan tihiin ood ciyaaraysaan haddii aad ku guuleysataan sanadkan koobka iyo horyaalkaba sidee baad u aragtaan maxaadse ciyaartooyadaas ididiilo iyo rajo sidee baad u aragtaan waxaan ogsoonahay horta horyaalku inuu aada kooxda ilaalada jamhuuriga ugu madax adag yahay horyaalku laakiin koobka uu markasta uga fudud yahay oy koobkaad muddadba inay ku talax tageen kooxda ilaalada jamhuurigu qaaditaankiisa iyo qaabka ay u ciyaarayaan laakiin haddii aad bal isku darsataan barow horyaalka iyo koobkaba ma dhici kartaa kooxdan ilaalada jamhuurigu kulley fursad ayay heli doontaa haduu horyaalka iyo koobkaba ku guuleysato fursad ayay heli doontaa oo hadday noqoto ciyaarihii carabta iyo wixii kale la halmaalayaba laakiin ma ku tala jirtaan xitaa inaad dalka dibaddiisa uga baxdaan oo kooxo kale oo wadamada jaarka aad la soo ciyaartaan oo tababar ugu samaysaan ugu yaraan wallaahi bismi illahi raxmaan raxiim hadafka loo ciyaarayayba kubaddu waa marka u horreysa waa inaad dhalinyarta dhibta iyo lagaga ilaaliyo maxaa la dhahaa inay mandooriyaha iyo caqli ahaan iyo anshixi iyo waa siyaasadda waddanka bay ka mid tahay marka labaad waxa weeyaan inay shaqo u noqoto oy sboorkeenan dadku ay ka shaqaysan karaan sida adduunkaba sboorka looga shaqaysto dadka in badan ba u haysan inay kubadda ay shaqo ahayn balaakiin waqti lumis ay tahay lakiin imaka inala jabuuti lasoo fahmay ayaa lamuda soo fahmay ayaa lamudaya marka annaga waxa weeyaan haddii aan maanta ku guuleysano inkastoo rajada noogu jirto iyo haddii aan ku guuleysan weynaba inaan kleebkan jaerta iyo kleebada kaleba saan rajeynayno iyo federationkaba inay siyaasadeeda noqoto inaa la professionaliseeyo oy aan ka baxno habkan amateerka oo anagu waxaan ku tali jirnaa sidii caalamka waxaan ku tali jirnaa inaan haddan sanadan iyo sanada soo socdaba inaan juwaro internationala oo ekiban internationala usoo ciyaaray kaleba internationala usoo ciyaaray inaan soo qaadano aboodeediina waan leenahay haddaan soo qaadana iyagana waa la garanayaayo qofku markuu international yahay horyaalka qurux badnaan kow horyaalkii jabuuti baa isbedeli doona samacad buu yeelan doonaa horyaalka jabuuti waxaa kaloo dhici karaayana qofku markuu international yahay iskagaa la daba guuraa oo sponsor baa daba socdaa publicity baa daba socdaa marka kuweynan ujeedada u weyni waxa weeyaan inay kuweynan ka faa'idaystaan
marka anigu taban ku tiri jirnaa kooxaha kale ayaa albaab noqon kartaan oo dufri kartaan oo bilow noqon kartaan haa marka hadii ka aad keentay internationalka club kale ka sii qaato waa halka ugu fudud een intay kuwaagu soo kacayaan soo kacayaan de club-ki dhaqaale iskaga soo galay moogtay dad imiga sidan sheegayno club-keygu hadduu labada een ku guuleysto oo carabaha tagno oo jeerada ugu fiican een la eegto la hal dhabaysto oo kontara dibada ka helaan albaab uu noqon karaa kuwi kale albaab kuwi kale uu noqon karaa een ta kalena dhaqaale soo gelinaysa club-ki kalabki bay soo gelinaysa dhaqaale wadankii wadankii suucada soo gelinaysa ciyaartoygi naftiisa iyo faamigiisina dhaqaale ay soo gelinaysa aan laakiin bar horyaalkeena waxa ku badan ciyaartoyaal kale oo ajaanib ah ama maxayba ku badan ama aan dadka qaar koodna waxay dhaliilaan ay raahdeen aan dhalinyarada soo qaar kood ku jabuutay badda feer maxaa lagu falay kuwa kale markaas aan aragti ahaan maxay kula tahay in ay ciyaartoyaal ajaanib ah ay ka ciyaaraan horyaalka hore ayaad uga soo dhawaajisay laakiin adigoo tixdan aan hadda ku diinayo si raacaya sidee baad u aragtaa taas walaahi een horta mid baan anigu een qaba waxaan u maleynayaa inay inkastay een qasab ahayn een marka qof ajaniba soo qaadanaya ama kaleb soo qaadanayo tayo sport han buu amba lagu soo qaataa amba tayo marketing ayaa lagu soo qaataa ayaa lagu soo qaataa qofkiyo wax weyn teeranka ka qabaneen ayaa into samacad adduunka ku leeyahay u soo qaadanaysa dad kale soo jiita taas waa marketing waa labada meelood baa lagu soo qaataa een anaka han waxaan jecel anigu inaan markan recruitinno juurada ajaanibka inaan anaku horta is tashano baske in dadku isku wala itaal ma ihin in tobanku kale kooxuhu in waxa dhacaya wax leedaha inay kaleemnaayaal hoos u jireen kaleemnaayaalna ku noqnoqdaan shampiyonaaga taasina ma soo saareyso supporteradii ma dhiirin gelinayso wadanka marka isku isku dhidhil sida imika markaad u fiirsatay ciyaaraha adduunka een valence ba shalay een seville ba shalay toola qabatay barcelona een wadi liverpool umba hogamin umba kuwa kale isku wala dhudhuuhin marka la isku wala dhudhuuhin xamaasad ba jirta xamaasada ba supporterada soo saarta hadii la kala dheedheer yahay leeyahay afartii yar yar ba i hadhay inta kuwa ina ka badina waa garanaya marka xamaasad male marka waxa qurux badan ina aqmoonijeeyo oo la ranbaayo inay qasab maaha inaa la isku walaytaal noqdo me kina la isku dhawaa fikrad noqdo la isku fikrad noqdo war shampiyonaagan siyaasadu guud ahaan inaan kala badino waxa macnaa weyn ay keenay samayn halkeen ku wadnaa bari duban keenin halkeen ku wadnaa iska inaan la ogaado ekip national ma jiraayo ma jiraayo ilaa horyaal adag mooyaan horyaalkaasi aw ana aw yeelan tayo lahayn tayo lahayn haddad keentid ee juurada ontarerada ugu weyn Mourinho hadda keetin haddu shampiyonaag ee talhayn Mourinho de juur gacantisa ku waxaan maartay ontarerka fiican ugu fiican adduunka keen ee director technique ugu fiican adduunka keen waa inuu shampiyonaag professional noqdo oo tan yeesho sidoo ekip national ku u gaaro ee isna uu u helo juuro ee ka jawaabi kara qaranka calanka sare u qaadi kara marka taasina waxa ku xirantahay inay taageerayaasha soo saari kara taageerayaasha soo saari kara taasina waxa ku xirantahay siyaasada federation-gu ay u jideysay kleebadu waa maxay inkastay kleeb kasta uu iskaliye siyaasad gooni waa inuu isku dabaqo taweyn ee xiriirka kubadda cagta xiriirka kubadda cagta ee kasoo dhaadhacaysa siyaasadii wasaaradda kasoo dhaadhacaysa portfolio madaxweynaha Xaaji Ismaaciil Margalle hadii aan ku sii socono habeenkan caawa bar maadaama aan muddo aad u kala maqnayn plateau-ga oo la mudo wado in lays loobayba ama muddadii uu de saameyntaasi caabuqo uu nagu kala diray ee fagaarihii ama aan ku falanqeynayna ciyaaraha dalkeena iyo kuwa caalamkaba laakiin tabar ahaan kooxdaasi ilaalada jamhuuriga tababarkii ayaad bilaabaysaan hadii ay baydhaado sidee baad ku tala jirtaan tababarkaasi in aad u bilowdaan wallahi bismillaah arrahmaan arrahiim waxaan ku tali jirnaa sida ugu taxadirsan isku ilaalin karo waliba waa amarkii Colonelka Maxamed Jamaad Ducaale inaad aad loo taxadiro loo digto anagu waan ugu horreynahay inaan ka qaadno testigii dipistashka covid-ka 19 wanaag anagu waxaan ka helay laba jeer bisha saddexdeedii baan ka qaadnay labadii jeerna
waa la garanti gareeyay way bogsadeen way ku noqdeen dhulkii guryashoodii iyo dhulkii halkii geliyeen marka taxadarkii markii hore aan qaadanay ee ahaa inay jeeradu guryahooda ka soo bixin inay xanuunka la iska ilaaliyo inaa justin baryeerkan wasaaradda caafimaadku ay jidaysay laysku dabaqo unbaan kusii jiraynaa waxaan jecelahayna siduu korneelku nagu amray inaan nus nus horta sideed baad imikaan ilaa bisha sodonkeyga fasaxuba haysana toba qof wax ka badan inay isku tageen haddaan bilaabi karnana waa inaan sideed ciyaarsiino subaxdii sideedna galabtii ciyaarsiino teheraankeygii jeerta kusii bilowno hadhowna tababarku dee sidaa caalamka uga bilaabmay unbuu ka bilaabmi doonaa waxaan isku dabaqaynaa inaan jestasi baryeerkana falxalkii maskigii oo dee marka aad dibadda joogtid marka teheraanka joogtid mask ma xilan karaysid kalafogaashihii adugu habka wasaaradda caafimaadku noo jidaysay unbaan isku dabaqaynaa ontrnamogiina dee lagama maarsamayo waan bilaabayna haduu ilah ido kolley lagama maarsami karayo oo dee waayo tababar sidaan ay imaka kooxuhu sheegeenba amba sidii jideysneyd marka hore ee ahaa in bishan toddobaad horyaalku u furmo laakiin codsigii kooxaha ka mida sidaan ugu maqalka ayaa sheegayay in kooxuhu tababar bil ay qaataan maadaama ay ku dhawaad saddex bilood ay fadhiyeen inkastuu dee ciyaartooy kasta badde keligeed isagoo isdabaraya guriga dhexdiisa isku dabarayay oo dee ciyaartooygu dee rajo iyo didiilo qabo laakiin haddana waxaa dhiman tii kale ee jamaacigii ama isdhexgalkii ciyaartooyada iyo qaabkay iskula qabsan lahaayeen oo taasi muddo ka doonaysa iyada lafteedu in la daraaseeyo aad baan barra kugu mahadnaqaynaa balse sidoo kale barow horyaalada qaaraddaasi reer yurub ayaa iyaga laftoodu dib xoogaa u furmay iyaga oo aan haba yaraatee wax taageera a garoonka una ku sugnayn bal ka waran kaftan ha ahaatee kubaddu goormay daawashadeedu macaantahay ma marka taageerayaashu garoonka ay joogaan mise markay bilaa taageeratahay sidaan imika ku aragna bal waxaa la ydhahaaba taageeradu taageerayaashu markay teheraanka ku joogaan waa juweerkii 12aad ayaa la ydhahaa oo xalad waxay leedahay markuu taageero jiro haddana dee waxaa nagu qasbayaa caafimaadkii oo maanta inaan laysku yimaado dad badan laba jidayn waxay uu fiican yahay waxa uu xamaasad leeyahay waxa uu dadka uu dhiirigeliyaa marteeraanku guuxayjeeradana dhiirigeliya kolley aad baad u maasan tahay waa run in badan ayaa ka dhawaajiyey iyagu kubad bilaa taageera waa kubad iyadu ama ciyaar bilaa taageera waa ciyaar bilaa xarakaadakaa dhexgal hadla dhibta kale jirtaba de dadkan teheraanka soo galaayay jabuutihan maahayn marka kubadaha adduunka tikid bay goosanayeen dhaqaalihiibuiyuu xaggaa dhaqaalahana dhib weyn buu u keenay aad baad barre u mahadsan tahay daawadayaal haddii aan eegno xagga iyo bal qaaradda yurub anagoo habeenkan caawa kusoo gebagabeyneyna ciyaaraha qaaraddaasi reer yurub iyo qaabkii ay u qabsoomeen xoogaa bal isha aan ku qabanno sidaad wada arkaysaanba waa kooxdii aan idhaahda une waa juventus iyo kooxda nabal oo iyagu ciyaar aada u xiisa leh waa ciyaaraha koobka koobda italiga loo yaqaano ayay ahayd ciyaaraha aadka u xiisaa leh labadaasi kooxood u dhexeynaya juventus waxay ka mida tahay kooxaha ugu adadag dalkaasi talyaaniga balse lagahani koobkii oo iyadu waxaa ku guuleysatay ee guusha ku raacday waa kooxdaasi napoli kadib markii goolkuleed iyada laysla tegay waxaana ay guushu raacday waa kooxdaasi cristiano waad arkaysaa oo isagu koobka ayuu gara maraya ah balse napoli ayaa sanadkani nasiibku raacay goolkuleedka kadib markii ay 4-2 ay ku sabootiday kooxdaasi napoli ee iyadu ka dhisan dalkaasi talyaaniga gees kalena bayer ayaa iyadu sii qaadayba horyaalka dalkaasi jarmalka ee bundesligaga oo iyadu ku guuleysatay oo iyadu halkaasi noqotay kooxda ku guuleysatay horyaalkan sanadkaasi dalkaasi jarmalka waa bayer waxay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn dalka jarmalka waxaana ku dabansiiqaysay iyadu kaalinta labaad ku jirta waa kooxdaasi dortmund balse nasiibku waxa uu raaciyey ama guushaasi waxay raacday inay ahnato waa kooxda bayer munich horyaalka dalka ingiriiskana dib ayaa isaga ooda looga ragay oo looga qaaday inkasta oo weli caabuqa covid-19 oo isagu socdo bal xoogaa isha aan ku qabanno
dalkaasi ingiriiska iyo spain waa dalka spain waa real madrid oo dib iyadu soo laba kacaleysa oo ku sii daban siqaysa kooxda barcelona ee iyadu hoggaanka haysa oo ku hogaamineysa dal aan idhaahda une koox dalkaasi kooxdaasi ku daban siqaysa kooxda real madrid shan iyo lixdan ayay leedahay ingiriiskuna david lewis ayaa habeenkii dhowatay la kulmay kaarka casaanka kadib isagoo ciyaarta badir ku soo galay cityna arsenal waxay ku sabootiday saddex gool iyo eber ayay ku sabootiday iyadoo ku fardafardaysay oo iyadoo jecel in ay liverpool ku cidhiidhiso horyaalka balse uma malaynayo xagga uma malaynayo inay liverpool sanadkan ay ka hananayso koobka sidaad wada arkaysaanba waa dalkaasi spain iyo dalkaasi haddaba daawadayaal habeenkani caawa ah waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka balse inta aanan ka bixin dib aanu jaleeco faarax daahir barre oo isagoo ku magac dheer barre kana mida mas-uuliyiinta kooxdaasi ilaalada jamhuuriga ahna milkiilaha kooxdaasi dhallinyarada ah ee akaademigaasi ilaalada jamhuuriga barre gabagabadii habeenkani caawa barnaamijka ayaa soo gaadhnay iyadoo habeenkani caawa balaatooguba aan isleenahay muddo ayaa ka maqneen balse ma balaatooga na garanla mise anaga ayaa isgaranla aan isleenahay maadaama wejigeenu xoogaa uu kala raagay oon ciyaarihii haday tahay diireegaan samayn jirnay hadday ciyaarihii toosaska u bixi jiray hadday tahay falanqayntii oo balaatooga muddo aan dhammaanba bahdii ciyaaraha aan ku kala maqneyn oon mar kale isku soo noqonayna balbarow ugu dambeyn maxaad ku gebagabaynaysaa bismillahi raxmaan raxiim waxaan ku gebagabaynayaa mahadnaq waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha dalka xaaji ismaaciil cumar geele annagu u dabaaldegaynaa saddex afartan jirkeenna calanka umadda reer jabuuti meel kastay joogaan waxaan horta u ducaynayaa inuu ilaahay dhibtan caabuqa naga saaro wixii ku dhacayna ilaahay si caafimaad qabta noogu soo celiyo wixii naga dhintayna ilaahay jannada ka waraabiyo marka labaad waxaan mahadnaqayaa korneelka maxamed jaamac ducaali oo ciyaaraha aad ugu fudfudud oo noo garab jooga waxaana leenahay u mahadnaqayaa juwaaradaydii staffkii oo iyaguna hameen iyo dharaarba waqtiga caabuqa lagu jirayna shaqaynayay isku soo noqod wanaagsan baan leeyahay guulo waan rajaynaynaa inaan teraankii kusoo wala noqono annaka oo dhan caafimaad qaba iyo kooxihii kale walaal aan ahaynba inaan kusoo wala noqonobarre aniguna habeenkana caawa aad ayaan kugu mahadnaqayaa maadaama baaqan aan kuu soo jeedinay ee ahaa inaad nagala qayb qaadatid barnaamijka ciyaaraha oo isagu dib ugu soo laamay madashiisii aad ayaan kugu mahadnaqaynaa ummadda reer jabuutina waxaan leenahay sidoo kale sanad guuro wanaagsan ayaan leenahay annagoo sanadkan xusayna haddii ay bidhaahdo saddex iyo afartan sano oon aniguba kamid ahay waxaan leenahay kolley hambalyo ayaan leenahay ilaahay inuu caafimaad iyo cimro dharar dalkeenna iyo calankeennaba nagu wada gaadhsiiyo ayaan leenahay waxaan nigda tegaynaa sidaa iyo amaane allatan iyo intaan dib u kulmi doona haddii ay baydhahdo balse waxaa xasuusin iga mudan in aan haddii ay baydhahdo kooxaha horyaalka heerka koowaada tababaradooda aan soo gaala bixin doono qaabka ay u ciyaarayaan iyo sida ay u ciyaarayaan aan ku dadaali doono haddii ay baydhahdo bisha ay iyagu gaala bixinayaan tababarka haddii ay baydhahdo waxaan iga tegaya anigoo maxamed maxamuuda iyo saaxiibkay naasir cumar oo igala soo shaqeeyay barnaamijka iyo barre oo igala qayb qaadanayay sida iyo amaana alla ayaan igaga tegaya haddii ay baydhahdo